fadhigii 27-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsomay habka maqalka iyo muuqaalka ee loo yaqaan video conference ayaa warbixin laga dhageystay wasaaradaha horumarinta caafimaadka diinta oo qaafta ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyn wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa golaha ugu warbixiyay xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtiga soo laba kacleeyay isagoo sharaxay kor u kaca ku yimi xanuunka bilihii January ilaa iyo March ee sanadkan ay ku guda jirno ee 2022-ka inta la baaray bulshada Soomaaliland waxaana u dhignayd warbixinta wasiirku ku horjeediyay fadhiga golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland bisha January waxa la baaray 4,390 qof waxaana laga helay xanuunka bisha 9,000 qof waxaana u dhintay 2 qof bisha February waxa la baaray 5,090 qof waxaana laga helay 2,230 qof waxaana dhintay 13 qof bisha March waxa la baaray 4,515 waxaana laga helay 607 qof waxaana u dhintay 29 qof sanadkan ay ku guda jirno bilihii hore ee 2022-ka waxa guud ahaan la baaray 13,403 qof waxaana laga helay 898 qof waxaana u geeriyooday Allah u naxariiste 44 qof golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mar kale isla qaatay in laga taxadiro xanuunka coronavirus COVID-19 isla markaana la sameeyo taxadir xoogan lana raaco tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ugu muhiimsan tahay kala fogaanshaha xirashada afsaabka iyo faraxalka la dhowrana go'aamada ay soo saaraan guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus COVID-19 dhinaca kale golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu warbixin siiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta jamhuuriyadda Soomaaliland oo golaha ugu xugurramay xaaladda abaareed ee dalka Soomaaliland uu ku sugan yahay hadda waxaanu tilmaamay in guud ahaanba biyadaan la gaarsiiyey 130 tuulo oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan kuwaasoo loo qaybiyey 7,800 oo foosto oo biyo ah oo bulshada loogu gurmanayo wasiirku waxa uu xusay in biyo dhaamiskan ay xukuumadda Soomaaliland ka qaybisay waqtiyadii ay deegaanada aadka ugu baahnaayeen inay biyo helaan haddii gurmadkani uu dib u dhici lahaana ay ku tagi lahayd in dadkaasi ay ku iibsadaan guud ahaan lacag dhan 104,000 oo lacagta doolarka balse ay dadaal ballaaran xukuumadda Soomaaliland gelisay sidii dadka loogu gaarsiin lahaa biyo bilaash ah oo loo qaybiyo booyada dawladdu ay ugu tala gashayna inay waqtiyada abaaraha bulshada haraadan u dhaamiyaan ay gurmadka biyo dhaamiska gacan weyn ka geysteen horena loogu qaybiyey gurmadadii hore ee abaaraha lagula tacaalayay tuulooyinka ugu daran ee biyo yaraantu ka jirto ee xukuumadda Soomaaliland biyaha gaarsiisay waxay ka tirsan yihiin gobollada kala ah Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag iyo Eelafween iyo Garcadaag oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo deegaanada kamid gobolka Maroodijeex gaar ahaan Cadaadle iyo Salaxle ugu dambeyn waxa uu golaha wasiirada warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska oo golaha faahfaahin ka siiyay shidaalka qaaliyoobay maalmihii ugu dambeeyay ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland warbixintan kadibna wasiirku waxa loo xil saaray inuu ka hawlgalo sidii bulshada u heli lahayd shidaal jaban maadaama ay waqtigan abaaro ba'an ay ka jiraan deegaano badan oo ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland